mas-uulinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka saaxil, maamul ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil, maamulayaasha iskuulka Hira iyo weliba culimada gobolka saaxil ayaa saakaasi wada jira u dhagax dhigay iskuul sekondariya oo cusub oo laga dhisay magaalada Berbera. Iskuulkan ayaa ku biiri doona iskuulada Hira oo awal ahaan jiray dugsiyo hoose dhexe, waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey isuduwo ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka saaxil Xasan Maxamed Guuleed, qaar ka mid ah culimada magaalada Berbera iyo Jaamac Cabdilaahi oo isagu ah guddoomiyaha caafimaadka ee gobolka saaxil. Iskuulkani wuxuu la mid yahay iskuulladii hore ee waqafka ay magaaladu lahayd, cid gaarina ma laha. Waa iskuullo ay magaaladu leedahay Berberi, sidaasay madaxdu ku dhex dhigaysaa. Anagu guddi kaga nahay, kaga warhaynaynaa, wasaaraddu nagu ogtahay. Sidaasaan doonayaa inaan war dheer ama baaq dheer aan ku sheego. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay mar labaad waalidiinta gobolku ay nagala shaqeeyaan dankii horumarka oo ay maanta nala dhagax dhigaan dugsigii saddexaad ee sare ee ay yeelatay magaalada Berbera, noqonayaana dugsigii lixaad ee ay yeelatay degmada Berbera. Degmada Berbera waxaa hore uga dhisnaa shan sekondari oo hore, kana wuu lixaynaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddidaas Hira ee sameeyey fikirkan ah inay yagleelaan dugsi sekondari oo dowladdu yeelato ee Hira, oo ah dugsi baahi weyn loo qabo oo noqon doona insha allahu tacaala dugsigii saddexaad ee sekondariya ee ka dhisma Berbera. Waxa aynu ogeyn in magaalada Berbera aad loogu xaman jiray in ahayd magaalo xamaal oo aanay ahayn magaalo aqooneed, laakiin maanta halkan waxa inooga caddaan doonta insha allahu tacaala in ay Berberi isu beddeshay magaalo aqooneed oo maanta ay ka furan yihiin saddex jaamacadood, dugsigii saddexaad ee sekondariya la dhagax dhigayo, toban dugsi oo hoose dhexe ah ay maanta ka furan yihiin. Alxamdulillaah rabbil caalamiin. Waxa dugsiga inoogu jira Hira maanta oo inoo dhigta 1,770 arday baa inoo dhigta, oo qaybihii ugu horreeyey ay soo baxayaan iminka idharkii. Insha allahu tacaala marka aynu dhismaha dhammaystirnana ay ku bilaabmi doonaan ardayda oo kusoo qulquli doonaan insha allahu tacaala. Intaasi kadibna mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo xogayaha dowladda hoose ayaa ku dheeraaday faa'iidada uu iskuulkan sekondariga ah uu kusoo kordhin doono waxbarashada gobolka saaxil, iyaga oo si diirana u soo dhaweeyey. Maanta farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaanu ka markhaati kacno dhagax dhiga dugsiga sare ee iskuulada Hira, oo aynu ka dhex dhigno xaafadda shacabka dugsigaasoo sidaynu dhammaanteenba halkan ka wada sheegnano horena uga wada hadalnay guddiga iyo waalidiintaba ah dugsi dowliya ay hormuud ka yihiin guddiga waalidiinta iyo maamulka Hira. Sida horba nooga barateen, kaalinta aan kulahayn waanu ka qaadanay insha allahu tacaala. Sare oo farxaddiisu ay aniga ayaa noo tahay in magaalo kusii ahayn doonaa hantidaasna waa yeelashan doonaa sidii ay hantida kale ee magaalada ay dukani noqon doonaa. Waxaan ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa oo qalbigeena ku jira oo qalbi waalid kasta ku jira inuu noqdo dugsi laga miisaano oo laga aflaxo. Qoladan Hira aad iyo aad baan la qoraydi ka mahadcelinaynaa waxbarashada aad soo wadeenayso goodkeeda ka horba laysiyada gobolkaasida, laakiin cidda aadka ugu howlan dhinaca waxbarashada waxaan ku leeyahay rag iyo dumarba u heegan ka inaad tihiin iskuulada inaad gacantooda ugu hayseen ee wasaxinta hore baan ugu helay. Waad ku mahadsan tihiin iskuulkani agoomaha ee hoose dhexe, waad marka hore gacanta ku hayseen iminkana isii gudbaya inaad noqdo sekondari oo aynu maanta rabno in dhagax dhigaysa la dhagax dhigo. Wa Yasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Xibeedda Berbera.